السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبada qiimaha badan aad idin salaamay meel walba caalamka joogtaan isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxa uga hadli doonaa insha Allah ahmiyada ay leedahay in muuqaalo aad ku soo gudbisid baraha bulshada, khaas ahaan YouTube-ka, xitaa adigoo ah professional sida dhakhtar, injineer, macallin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddii aad ka tirsan tahay. Muuqaalkan gudihiisana waxaan kugula wadaagi doonaa insha Allah qodobo ay muhiim tahay inaad maskaxda ku haysid taasoo dad badan ku ah handbrake oo iyaga ay isku dhigeen ayna ka gudbi la'yihiin isla markaasna ay ka bilaabi la'yihiin inay muuqaalo soo gudbiyaan ay bulshadana la wadaagaan macluumaadka, aqoonta, fikradaha quruxda badan oo markaas dadka horumarintooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Anagoo marka hadal badan hore u sii gelin ku soo dhowow daawashada muuqaalkeena maanta. magacaygu waa Cadnaan Cabdallah, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada keliyaha, kaadimareennada iyo taranka ragga. Taas waa dhanka professionka, balse dhanka YouTube-ka iyo inaan video sameeyo waxaan ku soo guda jiray muddo 7 sanadood ah. dabcan waqti yar ma ahan. haddaba muddadaas aan ku guda jiray aaladan YouTube-ka ah waxyaabaha aan ka bartay, waxaan ka kororsaday iyo faa'iidooyinka aan ka gaaray qaar ka midana waan kula wadaagi doonaa. qodobo oo aan isleeyahay runtii khibrad ayaan kaga dhaxlayna waan kugula wadaagi doonaa anigoo markaas ku soo koobay ilaa 9 qodob. balse ka hor inta aanan qodobada u galin waxaan kaa codsanayaa kanaalka haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid inaad subscribe saartid isla markaasna muuqaalkan aad like inoo saartid. mahadsanid. aaladda YouTube-ka ah sideedaba waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 2005. rag dhalinyaro ah oo laba aasaaseen, balse ugu dambeyn waxaa la wareegtay oo iibsatay kambaniga Google-ka. haddana waxaa iska leh kambaniga Google-ka ah. aaladan marka oo YouTube-ka ah oo runtii aad ka caan ku ah mar walba waxaa si toos ah u isticmaasho oo active-na ka ah daawato tiro gaarayso 2.7 bilyan oo qofood oo caalamkan ku nool, halka dadka caalamka wada saaran oo dhan ay yihiin 8 bilyan. tiradaas dadka marka aan kuu sheegay ayaa si active ah bille ah u daawato muuqaalada la soo geliyo marka bartaan. haddii marka aan horay u galno qodobada aan isleeyahay waa muhiim qof walba oo raba inuu bilaabo video samayn kuna soo biiro, qodobadan qaar ka midana wuu ka baqaa. waxaan rabnaa marka inaan jibino dhaladaas oo dadka ka celinayso in ay horay u galaan ay noqdaan content creators. maxaa yeelay waxaan dagaal kula jirnaa social media waxaa ku awood badan aadna ugu badan dadka ku soo gudbiyo waxyaabaha aan macnaha badan lahayn, dadkaas oo dadka dhalinyarta ugu badan yani ay daawadaan waqtigoodana markino ay ka qaataan. marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino dadka aqoonta leh, culimada, dhaqaatiirta, maaragtay majaalka kala duwan bulshada dadka faa'iidada u leh in ay ku soo biiraan aaladan ayaan rabnaa marka aan ka saarno xuduudka ama barrierka ay isku hareereynayaan oo ay cudurdaarada ku samaysanayaan. marka cudurdaaradaas qaar ka mid ah videogan aan ku jaraynaa. qodobka ugu horeeya waxaa waaye qofka intuusan soo gelin YouTube-ka ama si guud social media intuusan soo gelin wuxuu ka baqaa waxa ugu horeeyo haters wax la yiraahdo. yani wuxuu isweydiinayaa tolow comment noocay laga bixin doonaa anigoo ma arkino waxaan soo diyaariyay ama ma arkino wax laga sheegaa ama leegu dhagaa ama far, yani kelmadan var ay yiraahdaan macnaha var ama leegu qabtaa ama yani ay su'aalo noocaas oo kala qof ka gooxayaan. marka waxaan rabaa khibradeydaas 7 sano ah waxaan ku soo ogaaday commentiska laga bixinayo haddii macluumaad ay keentid 99% waa positive. dadka waxay ku soo qorayaan duco. ummadda Soomaaliyeed markii la joogo waxay ku soo qorayaan duco, waxay ku soo qorayaan mahadcelin, waxay ku soo qorayaan yani commentyo positive oo ay kugu dhiirigelinayaan inaad barnaamijka hore u sii wadid. waxa lagu leeyahay noo sii badi, yani noo soo badi barnaamijyada noocaan noo soo badi, ama waxa lagu leeyahay runtii intaan kula socday wax badan aan ka faa'iiday, aakhira janna lagu duceynaya. marka commentiskaas positive-ka ah oo aadka u faraha badan waxay ku siinayaan energy, kugu dhiirigelinayaan next video maxaa ka hadli doontaa inaad sii plan garaysid oo ah ma arkin oo sii diyaarisid. dabcan haters way jiraan laakiin 1% ma ka badanayaan, aadayna u kooban yihiin. marka taas lama rabo inay kaa celiso inaad waxa wanaagsan soo gudbisid. qodobka labaad, qodobkan wuxuu noqonayaa la soco no one cares. cid dan kaa leh waxaa soo gudbinaysid ama ku mashquulsan ama la socoto ama tooshka ugu hayso yani helicopter camal korkaa ilaalinayso ma jirto. dadku waxay isweydiiyaan intaynan aaladan ku soo biirin aysan khibradeeda helin ka hor tolow saaxiibkayso ay arki doonaan saaxiibaday macnaha haddii ay gabar tahayna saaxiibaday gabdhahaas ay arki doonaan
ama waalidkay hooyaday markay daawato anigoo ma arkino YouTube ka hadlayo ama aabahay markuu daawado tolo muxuu dhihi doonaa so meeshaan hadda ka hor su'aashaas oo kale iga dhex guuxi jirtay laakiin waxaa ogaaday aabaha iyo hooyada saaxiibada adiga maba kugu mashquulsanaba kan kugu mashquulsanna waa mid kula dhacsan oo rabo inuu barnaamijyadaada arko wax ka faa'iidayo wax ka baranayo ama wax ka kororsanayo marka dadka badankood waxay ku mashquulsan yihiin arrimahooda gaarka ah Soomaalida maxay ku maamaahi jireen qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro marka adiga xuduudkaas iska saar meeshan soo gal wax walba wanaagsan dadka u soo bandhig maxaa yeelay cid kugu forarsan ama kugu mashquulsan ma jirto qodobka saddexaad marka wuxuu noqonayaa dadka si wax free ah maana YouTube-ka waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ah waa aalad kaaga baahan kaliya inaad Gmail leedahay kaliya Gmail furane Gmail-kaaga markaa furatid account create aad dhehaysaa YouTube-ka already YouTube channel ayaa leedahay marka kaamirada mobilkaaga qabsanaysaa dhag mobilka markaas aad u qabsatid anigoo ah hebel video iska duubaysaa saan ma u qabanaysid mobilka maxaa yeelay saan waa portrait YouTube-kana saan ma aqbalo TikTok-ga iyo Instagram-ka iyo Facebook Reels-ka ayaa saan aqbalan iyo YouTube Shorts-ka ma rabtaa inaad video soo gelisid kaliya mobilkaasaan u qabanaysaa record aad leedahay waa isku soo aadinaysaa ama saaxiibkaa u dhiibaysaa waxa leedahay iga duub waa so simple marka wax kaaga baahan qarash ma ahan qof walbo naga midan wuxuu haystaa ma arkino smartphone ayuu haystaa marka muhiimadda waxaa waaye dadka macluumaad free ah u soo gudbay meeshaan marka waxaa rabaa inaan kuugu sheego mar walbo oo YouTube-ka macluumaad fara badan oo free ah soo gelisid dhinaca kale faa'iidada ee leedahay waxaa waaye hadhow dadka meeshaan ay kugu barteen macluumaad badan oo free ah u soo gelisay macluumaad kale oo hadhow ay lacag ku bixinayaan ka dhex samayn kartaa course u abuuri kartaa oo juhdi ka badan kan YouTube-ka aad gelinaysid dadkan tirada badan oo meeshan kuugu xiran hadhow ay lacag kaaga iibsanayaan dabcan faa'iidooyinku way badan yihiin mowduuc kale ka dhigana laakiin muhiimaddu waxaa waaye YouTube-ka uu ku fiican yahay macluumaad free ah marka adiga soo gal qarash badan markaa baxayo mobilkaaga isku bilow kadibna macluumaad free ah oo maskaxdaada ka buuxo dadka u soo bandhig qodobka shanaad marka wuxuu noqonayaa oo aadkan muhiim u ah waxaa rabaa inaan kuu sheego waxyaabo fara badan oo adiga u aragtid inay iska yihiin wax sahlan oo caadi iska ah oo yacni aqoonta maskaxdaada iyo qalbigaaga ku jirta ah ayaa dadka waxay la tahay wax weyn marar badan oo aan soo fariistay anigoo isdhahayo runtii ma diyaarsanid maanta macluumaad fara badan ma soo diyaarin cilmi baaris badan maadan samaynin laakiin aqoontayda asaasiga ah oo dhakhtarnimada oo aan ku soo bartay kulliyadda oo aan ku arkay khibradda bukaanada aan u shaqaynayay aan soo fariistay mowduucan ka hadlay khibradan ka hadlay xaalad dhacday oo aan goobjoog u ahaa aan ka hadlay مثلا bukaan xaalad ma arkino ku sugnaa waxa u qabanay wuxuu ka faa'iiday at the end waa ka sheekeeyay markaan ka sheekeeyay waxay noqotay wax weyn oo dadka noloshooda wax ka bedesho yani wacyigooda kor u qaado qaabkay u fikiraan wax ka bedesho marka waxa ula jeedaa qodobkan adiga videogan daawanayo macluumaadka ka buuxaan macluumaadkaas anaga dhan u baahan qof walba u baahan laakiin adiga waxa laga yaabaa inay kula yihiin wax simple ma ahan waxa maskaxdaada ku jiro oo aad taqaanid oo ma arkino ama waxbarashada oo curriculumka caadiga oo asaasiga ku baro ama adiga isbar ama book ka akhri ama website ka arag ama documentary video ka daawo waxaas waxa adiga taqaanid waana asad waa hantidaas iyo macluumaadkaas waa u baahannahay soo bandhig marka qodobkan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinayaa waxa aad u malaynaysid wax iska simple ah oo macno lahayn wax weyn ay ka tahay baraha bulshada dhexdooda soo bandhig dad badan ama arkino ka faa'iidayaan qodobkan aad u muhiim u yahay qodobka lixaad wuxuu noqonayaa marka waxa la yiraahdo perfectionism-ka waxa waaye qof walba xuduud weyn ah haysato halkan u taalo xuduudaas waxa waaye wuxuu isleeyahay Allah waxa rabaa inaa YouTube bilaabo laakiin aniga camera fiican ma haysti microphone fiican ma haysti nalal fiican ma haysti waxan fiican ma haysti wax baan ku sheegayaa markii aan ku soo biirayay YouTube waxay ahayd January 15keeda 2018 ayaa kanaalkan furay maalinkii ugu horeysay aan video soo gelinayn maalinkaas ay ahayd filayaa xilligaas runtii waxba kama garanaynin camera wax la yiraahdo video editing lighting wax la yiraahdo kaliya waxa ogaa inaan u baahanahay inaan YouTube furto oo aan dadka wax la wadaago marka anigu uga faa'iideysanahay meeshan qof walba waxa jiro qof kiciyay maalin uu dhiirigeliyay wax ku kalifay inuu sameeyo waxaas uu ka arkay oo faa'iido ah asagana ku dhiiraday inuu sameeyo marka waxa rabaa markii inaan kaga faa'iideysto halkan waxa jiro dad
aan ma arkin wax ka faa'iiday xilligaas ii noqdeen toosh aan ku kacay waxna aan ka bartay markaan YouTube ka soo galayay markii ugu horeysay aniga waxba maanan garanaynin ninkaas markii waxaa la yiraahdaa waa dhakhtar Dr. Ali Abdal ninkaas YouTube ka wuxuu ku soo biiray hal sano igu horeeyay 2017 balse hadda 2 milyan oo subscribers ka badan oo haysta dabcan luqadda Ingiriiska wax ku soo gudbiyaa anigana Soomaaliya ku soo gudbiyaa marka waa kala duwanaanina mar walba marka ninkaas waa ninkii igu dhiirigeliyay mobile-kaaga qabso kaamirada furo hadda bilow marka waxaan dhihi karaa ninkii jugta isiyay oo dhaqaajiyay wuxuu ahaa ninkaas oo aad ma arkin uga faa'iiday wiil dhalinyaro ah oo ma arkin oo aan ciyaalka asla soo kornay ah aad ugu mahadcelinaya waxaa la yiraahdaa Cali Caamir ninkaas dabcan wuxuu ahaa aad wuxuu u yaqaan video editing iyo waxyaabahaas videoda ugu horeeyay asaa iga duubay oo ii edit gareeyay kadibna ilaahayna ku soo dhawo meeshan laakiin adiga isbar wuxuu igu dhiirigeliyay in uusan video kale ii duubaynin 1 2 3 aan maleynaya inuu ila sameeyay kadibna wuxuu igu dhahay niyo waa ku qasbanta in adiga baratid markaas marka waayga igu bariyay anigoo Google-ki wax barbaarayo waxaa jirtay waxaan arkay macallin oo haddii videogan uu gaaro ama dadka garanayaan ha u share gareeyaan aan aad u salaamayo runtina aad u taageero waxaa la yiraahdaa Salman Madow channelkiisa ilaa hadda waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu xiran idinkana waa idin recommend gareynaya Salman Madow dabcan waxaa u maleynaa macallin education ka bartay inuu yahay laakiin waxaa u dheer koorsooyin oo graphic designing iyo multimedia in general iyo journalism-ka marka course uu lahaa oo la yiraahdo Heat Film Express oo free ah oo YouTube ka soo geliyaan galay video editing ka lagu baranayay course-kii qaatay application-ka soo degsaday inkastoo ahaa application aad u culus waan ku barbartay macna kadib marka waxaa ii xigay wiil dhalinyaro oo markaas jaamacadda simid dhiganaya oo la yiraahdo Cabay Daahir isagana ma arkin oo hadda YouTube-ka inuu ka baxaya oo maleynaya set groups al dhihi jiray kanaalkiisa ninkaas isagana ma arkin oo course aan ka qaatay oo aan ku bartay Sony Vegas barnaamijka la yiraahdo Sony Vegas Pro 15 barnaamijkaas aan ku bartay lacag aan ku bixiyay dabcan course-diisa aan qaatay lacag aan ku bixiyay marka muddo marka ku soo mooday oo Sony Vegas ay isticmaali jiray kadib haddana waxaan u soo gudbay oo course aan ka qaatay asagana oo macallinkeyga ah dabcan oo aan halkan ka salaamayo ninka la yiraahdo IM252 Maxamed Ali yiraahdo Rajana Engineer Maxamed course-diisa aan qaatay oo IM252 Academy waxaan ka bartay iyadana barnaamijka la yiraahdo Wondershare Filmora iyo muxuu ahaa Premiere Pro runtii aad ma u baranin wax yar aan baawsaday laakiin barnaamijka Wondershare si fiican uga bartay oo aan ku soo caanamaalay ilaa halkan ugu dambeyn YouTube-ka aan ma arkin oo ka soo gaaray barnaamijkaas aan ku shaqeynay marka muhiimadda maxaa waaye adiga from the beginning start waxaan bilow muhiim ma ahan inaad taqaanid waxaas oo dhan maalinba maalin ka dambeeyo waxbaa baranaysaa maalinba maalin ka dambeeyo waxbaa kuu ziyaadaya laakiin muhiimadda maxaa waaye inaad bilowdid waaye marka mideeda kale qodobkan intaanan ka gudbin ogsoonow yacni content-ka video ugu horeeya waxaa la yiraahdaa waa wax iska baaba ah mar walbo perfectionism-ka iska ilow adiga isku day quantity over quality waaye quantity ka fikri xilliga koowaad mar walba inaad video samaysid kadib marka waxaa gaaraysaa quality-ga mar walba ma arkin oo population-kaaga uu bato subscribers-kaaga ay bataan kadib marka waxaa ka fikiraysaa quality of your video editing waxyaabaha la midka ah qodobka toddobaad marka wuxuu noqonayaa ma u baahnid inaad khabiir tahay khabiir kaliya macnaha video ma duubo khabiir kaliya macluumaad dadka lama wadaago mar walba ogsoonow waxa hadda aad taqaanid expert ku tahay waxa aad baran doontidna waa gaari doontaa inta hadda aad taqaanid ayaa ku filan inaad videos ku samaysid dadkana kula wadaagtid tusaale yar ku siinaya maanta jaamacadda markii la joogo ama markii la baranayo xirfad noocay doonta ahaato markii laba la isku barbar dhigo macallin sanado yar ama dhowr sanadood ka horeeyay oo weli fresh ah inuu waxaan kuu sharxo ku fahamsiiyo iyo professor weyn oo 40 sano ku jiray waxaan inuu kuu sharxo ama ku fahamsiiyo mar walba waxaa aad u faa'iido badan lahaa macallinka sanado yar ka horeeyay sababtu waa maxay macallinka sanado yar ka horeeyay wuxuu fahmi karaa jidkan rafka ah hadda adiga ku jirto duruufaha ardadan ay ku jiraan oo dareemi karaa laakiin macallinka 40 sano barnaamijkan ku soo gudo jiray wuxuu u haystaa xilligu wax baranay sidoo jawiga ahaa iyo wuxuu u haystaa wax walbo sidii loo baran jiray inay ahaayeen marka mar walbo marka macallinka oo hadda ka baxay meeshan dariiqan markuu wax kugu celinayo ka faham ogtahay si fudud kana sahlan
markuu wax ku barayo ama kugu celinayo macalinka waqti dheer ku jiray taas marka aan ku dabaqan halkan waxay noqonaysaa adiga hadda oo aanan expert weyn ahayn ayaa u fiican dadka inaad wax usoo gudbisid marka loo barbar dhigo aabbayaasheen iyo kuwa kasii waaweyn oo 40 iyo 50 khibradda lahaayeen dabcan khibradooda waa loo baahan yahay laakiin dhalinyarta iyo dadka freshka ah maanta oo majaalada kala duwan ku jiraan ayaa muhiim ah inay dadka la hadlaan aqoontoodana usoo gudbiyaan qodobka 8 marka wuxuu noqonayaa wax walbo bilowga uga adag bilowga ma taqaanid sida camera looga hor hadlo maxaa yeelay iyada kaligeeda cilmi ah how to talk to the camera hadda markaan cameradan la hadlooyo I'm relaxing and enjoying waa ku baashaalooyaa laakiin markii oo adiga aad daawanaysid waxaa laga yaabaa inaad ii dareemaysid caadi inaad kula interact gareynayo ku sheekeynayo gacmaha ka shaqaysiinayo mararka qaar ahay motivated mararka qaar hadalkayga hoos u dagayo yani kamerada waa la haystaa laakiin dadka bilowga ah waxaa ku dhaco camera shock waxaa laga yaabaa inaysan dhaqaaqin oo saas u ahaado waxaa laga yaabaa inuu ma arkino hadalka ka qalqaldamo waxyaabo noocaas oo kale ah marka mar walba bilowga waa problem hadda videogan kala u jeedid waxa way clipka ugu horeeyay kanaalkayga soo galiyay ila fiiri bismillaah assalaamu alaykum soo dhawaada daawadayaal maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah mowduuc muhiim ah oo aan uga hadlayno casharradeena imtixaanaha caafimaad ee aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno bartayda facebooka iyo youtube channelkayga videogaas aad soo aragtay dabcan waxaa ka muuqato inaan ku cusubahay isla markaasna kaamirada xataa sida loola hadla aan aad u garanaynin balse maanta way ka duwan tahay marka waxaan waxa waaye bilow ku tababaro muddo kadibna waxaa gaaraysaa adigoo markino qabayr ku ah maanta kaamirada waa aqaanaa video editing aan fahmi karaa lighting angles aan fahmi karaa waxyaabahaas oo dhan waan fahmi karaa inkastoo aan professional ku ahayn dhankan oo multimedia laakiin bilow ahaan iyo markii la barbar dhigo qof dhakhtar professional ah inaan kaga fiicanaha laga yaabaa marka waxay yiraahdaan badanaa there is no experience until through experience macnaha wax khibrada ma jiraan ilaa khibrad loo dhaxmar maahine haddii aad dhahdid khibradda inta iga imaanaysan sugaya weligaa wax ma ku imaanayo haddii weligaa aad ku fikirtay ama aad rabtay mar uun inaad video ma arkino industry aad soo gashid muuqaalo duubtid wax samaysid hadda bilow hadda dabcan inaad camera iyo wax heshid xataa macnaha ma u baahno keliya waxaa kaaga filan mobilekaaga iyo applicationska wax lagu jarjaro CapCut iyo ma arkino waxyaaba la midka ah kugu filan marka experience-ka waxa waaye start then ku tababaro ku barbaro kadibna maxaan ma arkino adigoo waxa arkaysaa heerka gaartay marka qodobka 9aad marka wuxuu noqonayaa mar walbo oo aad bilow tahay especially iyo mar walbo aad dhex tahay iyo mar walbo aad expert tahay waxaa u baahan tahay oo aanan marnaba ka maarmi karin ask for help inaad dadka caawimaad weydiisatid caawimaadda aad weydiisanaysid waxa waaye khibradan iyo hawshan dadka kaaga fiican runtii markaan dib u laabto waxaan u mahad celinayaa mar kale barnaamijkan markaa soo galay anoon waxba ka ogeyn laakiin niyaddeedu waxay rabtay inaan video sameeyo oo keliya marka nin la yiraahdo Cali Caamir horna u soo sheegay in dhalinyaro oo diris ahayn oo isla soo kornay waaye ninkaas aad uu ii dhiirigeliyay aaduna ma arkin oo ii soo dhaxgeliyay meeshan markuu qoorta ii geliyay oo aan arkay comments imaadeen oo subscribers bilowdeen oo iriniyo hay dabaala adeeg ku tala marka dabcan laakiin help baa weydiin jiray see wax yeelaa xagee wax ka qabtaa see wax u sameeyaa marba marka dambeysana ideas oo isin jiray waxa la jiray Baldur's Gang Allah ninkaas waa ciyalka xafad way waxaa kaloo jiro oo aan u mahad celinaya asagana in la yiraahdo engineer Ahmed Xasan Weyliye oo ma arkino naanesta uu leeyahay ama uu ku joogo social media waxa la yiraahdaa Ahmed Juba Allah dabcan wuxuu leeyahay kanaal oo YouTube ah iyo Facebook page aad ma arkino dad badan ugu xiran marka ninkaasna video qaar oo iga duubay wax badan oo dhiirigelin jiray tips and tricks aan ka heli jiray aad u ma arkino asagana iisoon gacan qabtay waxaa kaloo mar walba laga maarmi karin oo ask for help ka soo galayo saaxiibadaada iyo familygaaga saaxiibadaada qaasaan kugu dhow marka bartaan soo gashid oo videodaada kugu horeeyay bilowdid oo ma arkino iska jacbursanaysid yani kamerada mobilekaaga iyo niyow tala ka bixiyay inaad dhahdid iyaga talooyinka ku siinayaan iyo dhiirigelinta ay ku siinayaan waxyaabaa ku riixaya waalidkaaga hadduu yahay smart oo qof wax fahmaya uu yahay aabbaha iyo hooyada talooyinka ay ku siinayaan wax walbay ka muhiimsan yihiin waa positive aan caadi ahayn marka weligaa ha moogaanin ask for help dabcan hadda oo aan ma arkino 7 sano ku guda jiro YouTube-ka ask for help weli maanan ka maarmin mar walbo delegeeda u baahan tahay in waxaan lagaa caawiyo in wax lagugu beeriyo hadda kanaalka waxaa aad iga caawiyo producer oo ma arkino faraha ka xiran
nin saaxiibkay oo la yiraahdo engineer Ibrahim CM runtii dabcan videoyadan quruxda badan aad daawanaysiin asaga aan arkino behind the scene noo joogo ugu dambeyntii qodobka sagaalaad marka waxaan ka dhigayaa enjoy the process waxa ugu muhiimsan waxa waaye saaxiib mar walbo aad shaqo qabanaysid tan hadda YouTube kan ka hadlaynaa in video production la sameeyo wax la mid ah dhinac walba ahaato waxaan ha ka fikirin goolka siduu u egyahay adiga shaqo ku milihid goolka soo noqonayo waxaan xagee ku dhamaanayaan shaqo ma ku lihid laakiin processka hadda aad ku guda jirtid inaad video samaysid duubtid edit garaysid publish garaysid idea keentid waxyaabahaasa muhiima macnaha marka cycle-ka sidee waaye idea-da inaad heshid aad ka hadli lahayd qaabka uga hadli lahayd aad fariisisid kadibna shooting-ka la sameeyo la duubo markii la duubo kadib editing ay marayaan waa karintii waay macnaha ugu dambeyntiina in la publish gareeyo oo videogii la soo daayo marka processkaas process sahlan ma ahan waxaa kaloo yaanan ka tegin oo idina aad iyo aad muhiim u ah thumbnail-ka iyo title-ka yani thumbnail-ka sawirka aad saaraysid oo ma arkino si dadka ay sawirkaas u arkaan isla markaasna ay click ugu siiyaan iyo title-ka aad u isticmaalaysid mowduucaas ahmiyadda leh ee aad soo bandhigaysid marka processka noocaas u yaallo waxaa muhiim ah inaad ku raaxaysanaysid iyo inaad jeceshahay waxaan haddii aysan passion ka ahayn oo aadan ku faraxsanayn oo aadan jeclayn adigoo xitaa lacag aadan ka samaynaynin aadan samayn karin dabcan wax la sii wadi karna maahan meeshaan marka waxaan ku darayaa iska ilaali YouTube inaad usoo gashid inaad lacag ka samaysid ideadaada koowaad markii bilowga horeba mentality YouTube inaad lacag ka sameeyaan raba haddii aad usoo gashid dhowr bilood kadib waa ka tegaysaa meeshaan maxaa yeelay sanado aad u fara badan wax lacag ma ka samaynayn aniga laakiin khayra xisaabsanaya ilaahay agtiisa maxaa yeelay macluumaad wanaagsan wax positive ah wax ardada anfacayo wax bulshada anfacayo wax aqoon la xiriiro adduun iyo aakhiro ma arkino ajar ugu xisaabsanayni laakiin mar walba adiga dabcan monetization iyo revenue wuu jiraa lacag waa laga sameeyaa meeshaan alxamdulillah haddana wax bay naga soo galooyin muhiimadda laakiin maxaa waaye inaadan lacag ka fikirin bilowga hore waxaan materialka ama lacagta yarka ah aad ka fikiraysid waxaa ka muhiimsan dad inaad heshid maanta kanaalkeenna 50,000 subscribers kor oo u dhaafay laakiin maxaa helnay dadaa helnay na aaminsan na taageersan nagu qanacsan dhakhtarnimadeena aaminsan ilaahay subxaanahu watacaala na ma arkino qofka wuxuu siiyo waxaa ugu qiimo badan sharafkiisa iyo cizigiisa iyo aqoontiisa oo lagu tixgeliyo macnaha waxyaabaa ugu wanaagsan ay ka mid tahay marka dadkan oo dhan oo nagu xiran maynan igu imaanin maysan igu baranin anigoo qof xamanaayo anigoo qof ku dhegan anigoo qof caynaayo muxuu ahaa fisqi iyo problem anigoo sheegayo waxa markino fadli ilaahay ah inaan isku baranay wanaag maantana ay ugu ixtiraamaysaan wanaagaas marka dadkaas wax walba ka muhiimsan maantana waxaan arkinaa waxaa fursad haysanaa kontonkaas kun oo qofood oo halkan igula joogto haddii aan ugu talagalo koorso ama mashruuc kale oo iyagana uga faa'iideyna anigana aan ka faa'iideysana dhinaca kale inaan ka sameeyo sidaas si lamid marka adiga haddii YouTube-ka aad soo galaysid inaad dad heshid ka fikir dadkaas kalena meelo kale ma arkino ay ka anfacaan laakiin YouTube haddaanan lacag ka helin ama lacaga usoo gala haddii ay kaa tahay waa ka cararaysaa meeshaan koos si degdega lacag laguma helo marka intaasaan aan kusoo koobayaa qodobadan waxaa is leeyahay runtii qof walbo oo xuduud ay ka ahayd macnaha YouTube-ka inuu soo galo barrier ama ma arkino culaabna ay ka saarneed in culaabtaas maanta aan qarxinay kadibna si toos ah usoo gali doono mobilkiisa inuu qofsana oo dhihi doono assalaamu calaykum saaxiibayaal soo dhawaado kan waa muuqaalkayga koowaad haddii ay tahay marka qofka adiga haddii uu yahay qofka saas samayn doono commentiga noogu reeb inaa adiga tahay qofka kamerada qaadan doono oo first video channelkiisa soo gelin doono at the same time nagu mention gareyn doono insha Allah oo ku mahadsan tahay haddii halahan aan la soo gaartay daawashada muuqaalkan mar labaadna ha iloobin kanaalka inaad rukumatid oo subscribe saartid gambaleelkana furatid si mowduucyada isbuuclaha ah oo aan soo gelino mar walbo khamiis iyo isniin aan iskula joogno oo aan markino isaga kala faa'iideysano insha Allah muuqaalkana like-tiisa ha iloobin intaas ka bacdi waxay inoo tahay insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo biidnillah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh